نواهقك ورئيس إليه لأن سوستان سبورتس فنانين تاوين دوان دالك سوغاري سلطان سيرار يسودو كالي حريري يدو وكسودو ويه فنان كينوين قدر كيو وحانا نصيبو يلان إنا كوري سنو أريما سبورتس كا وحاسودو كالنا لفو ديا فنان كوين علي دانتو أما عبد دانتو عراده هذا المام كومجرو ان waxaan ka wareysadoona wax ku saabsan sports ka maanta kama wareysanayna fanka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee aadku aan ku yihiin marka waxaan leeyahay qadar soo dhow in aan ku dhawaa saaxiibkay mude in the building maxay sabaan soo dhow adoo ma santa suldaan adigana soo dhow baan waan dhawaa walaal thank you adba ma santiin way sidoo kale in xariiri aan waan dhawaa walaal aad thank you aad ayad ma santiin maanta aad adigana soo dhow aniga raad aanu dhawaa wayahay in waxa su'aashu ku wad ku bilaaba qadar waa sanqaana kooxuhu u taageeran aad baa loo yaqaana suldaan ana sportis isku tiin sporti walaahay waa isku fiicanahay inkastoo imika ka yar cagajiiday bariyahan dambe ma isku fiicanahay qadar dabcan weerarku ka ciyaara adiga hadii garoonka lagu galin ta ka ciyaar leed leh oo weerar ka sanahayna walaahay min der way 5 cb kaysay biki ha gadaala haye kooxaha wada wada dabcan ha waan daawada kooxaha ee ila imkan ciyaaraba marmar inkastoo maalin uu xariir ila giday marka kooxaha waxaan taageeraa barcelonahay barcelona ha adiga kiyo marka was leedeen way ciyaartoydana ciyaarayaan ka taagtaa wallahi ciyaartoyga ayagoo yana badan jira dunka jira messi ronaldo mo salah taagtaa way premier league-na kooxda ka taagtaa liverpool ya way ana dhowaan waxa bilaabo doona tartanka degmooyinka oo ka bilaabo doona magaalada Muqdisho qadarkay adiga oo ku naqaana Barcelona tahay degmooyinka sanadkan degmada taageeraysa qadar weygu qabsaday taas Barcelona markii imaashay koox kale sheegisay markii ay qadar saaxiibkay wuxuu dhaama ogtaan ani degmooyinka maadaama aan degmada Muqdisho tahay ka taageertaan raayeen suldaan way iftiinkii xamar bilaay oo dhaa xamar bil marka xaafad way warta nabadii iska dhe ani waxa waa reer yaqshid ahay toos dhalashadeedana xagga waaye marka reer yaqshid leh ani codkayga siin lahaa degmada yaqshid aniga force leeyahay waxaan u rajayn doonaa haddii sama final gaarin xitaa ugu yaraan inay xoogaa is adkeyso insha Allah oo difaacyada iyo qadka dhaxay inay maalinta yaqshid ciyaareysa iimaane dabcan qasab maalintaas waa rajaynaa inaan garoonka soo qayb galay insha Allah hadduu Allah yiraahdo ciyaartooda degmada yaqshid maxaa ku dhiirigelinaysa maadaama fanaankoodu caan tahay haddana heesa aqaadid maxaa ku dhiirigelin kartaa oo aad dheedahay fariintaas aad idin wadaa waniyo adduunku waa la ogyahay hadda taatikada Bruno qurux haduu tiray Arsenal wax qaadi leed laakiin waxaan rabnaa anaga xagga gadaal in aan adkeeno oo difaacadeenno adkaadaan qadka dhaxno adiga shub naqda hadii aan formation idin siinayo xitaa oo aad qaadan lahayd informationkeeda aad u fiicnaa lahayd 4-4-2 aan jeclaan lahayn inaa garoonka noogu soo gashaan si micnaa qadka dhaxna rag adag noogu soo galaan difaacna noogu adkaado Bruno markaas waa la sahayn kara meel u dhaqaaqay malaan way suldaan magaalada uu dhinaca ka heysataa eesaha ahaga waxay ka siidihiin gawaarida bajajada goobaha dadka ay ku madadaalaan dhawaan waxa bilaabanay tartanka degmooyinka oo la soo koobsatay isla bishaan oo bilaabana 17 degmo ayaa ka qayb galay marka inkastoo eesaha qaar ay ka dhex muuqan degmooyin kala duwan iftiinkii xamar bila ka dhex muuqato hadana degmada taageeraysaaday waa maasintiin aad baa idin salaamaya iyo markii hore anigu waxaan ba mooday xamar bilayn degmada tahay marka mar dambe gadaal la iga sheegay ha inay xaafad tahay laakiin de xamar bilay xaafad ay ka tirsan tahay baan ahay degmada ay ka tirsan tahay marka waa warta nabada adiga dabcan heesaha ku soo dirtay heesiga xamar bilow kale ama aha waa beri baan ku heesay oo heesta amina ah degmada hoodan baa ku jirto ayadana laakiin xamar bilan maanta taageersanahay oo xaafada warta nabada ah waxa la yeesadkeeyay dadka qaar waxay leeyihiin xamar bilow xidigto ka dhaxlay suldaan hadaan waxba ku qarin meejta may xamar bilow xidigtiida kama dhaxlin waa shib iska dhe xidigtayda meesha ay ka soo baxday heeska waxa weeyaan shib iska dhe waxa weeyaan la isqura iyo baran baan ka helay xidigtayda marka warta nabada hadda warta nabada anigu ahay maalinkaana insha Allah halay soo raadi xitaa hadaan seexdo halay toosi ciyaartooda iyo dadka degan warta nabada maxaa ku guwaabin lahayd oo aad waxaan ku guwaabin lahaa qadar degmadiisii uu gubaabiyay anigana waxaan lahayn
isad keya istiriya anigu qadir wuxuu yiri final hadeen hadeen soo gaari kana sama final ha imaadaan marka anigu waxaan leeyahay koobka ino soo qaada waye ana xariri ana ku soo dhawaad igana markaan mikrofoonka ana degmooyinka tartagee taageer leh aan horta aad ayaan dhawaa horta saaxiibkay suldaan baa heesiis xamar bilaad ku soo daray marka maanta degmada taageersan taageersanahay xaafada hirwa marka waxaan leeyahay sadkayn neon maanta ma taqaanayay ay ku ciyaareen degmadii luwa aan degmada hilwa ha aan goob joog baan u ahanayaa ciyaartana geesayn ka daawanay haduu la haydaado wayay ana waxa laga yaabaa in askor imaadaan degmooyinka kale ay taageerayaan suldaan iyo qadarkiyo marka degmadaas adiga maxaa guwaabeen oo u dir leed ama ku dhirgeleen war waxaan degmada leeyahay qadarkiyo iyo suldaan way nu dirayna marka iska keesowadka ay meesha ay u caabeynna leeyahay lama diri kara lama diri kara een calaf iyo nasiibku haduu iska kaayo soo hor aadiyo qadar iyo xariir waxaan leeyahay jiira jiira waay anayna adoon nasiibku nuskee soo aadi macnaa waxaan leenahay marti waay ha jiirine bi u shuu macnaa waay ayadoo qaleel ah iftiinki xamar bilaa soo dad badan gabdh badan ku taageero wiil badan ku taageera ayaa horta nabada jooga sax soo wax yar magu taabaleed ha xariirta la daawadiyo iftiinki xamar bilahay xulkii quruxda tahee miyay xubiyey ciid kale macaan ku xaqiri kartaa macaan ku xaqiri kartaa waka xitaa waa idin heesay marka waa inaad is adkaysaan heerurta nabada heerurta nabada way adoo masata waxaan kusoo gabagabey doonaa insha allah fanaankeena weyn cabdi dhaanto oo isaga qayb weyn ka ciyaari doona xagga dhaqanka iyo xagga guwaabida iyo fanka intaba cabdi adiga dhaydhaantada intaba cabdi haye yaa taageeraysaa sanadkan aniga waxaan taageerayaa degmada warta nabada weliba halkaas ka tirsanaaniga qadarkii maaga fiirna maas dhese saan ka degmooyinka ma kala qaale boosaas soo sheegaysa iyo galgac wayay adaw maasantiin waa idin kaga mahadcelinaa waqtiga wanaagsan waxaan idin rajaynayna insha allah waqti horumar leh kusoo dhawaada magaalada intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga tooska ee astan sports ee la yeelanaysay fanaaniinta soomaaliyeed khadar keyo suldaan seeraar xariiri iyo sidoo kale cabdi dhaanto tan iyo wareysi noocaan oo kale sidaasi nabadgelyo.